madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo madaxtooyada soomaaliya ku qaabila danjiirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorashada furan iyadoo la raacayo heshiiskii 17-dii sebtembar ee sanadkii tagay 2020 ee ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee soomaaliya madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hannaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalkii dowlad goboleedyada ansixinta habraacyada iyo sidoo kale shuruucyada hagaya doorashada diyaarintii guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka tanaasul badan ayaa ka sameynay hannaanka hirgelinta doorashada waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa horusocodka dowladnimadeena ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo la hadlayay wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada isagoo adkeeyey in la sii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashada waxayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed iyo dowladdaba dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay